xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kala fadhiyadoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay xarunta afilla Hargeysa isla markaana uu garwadeen ka ahaa gudoomiy ku xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Abshiro iyadoo ay soo xaadireen fadhiga 104 mudane hayeeshe kala fadhigan ayaa ka duwanaa kulamadii hore ee golaha shacabka maadaama kulanka uu goobjoog ka ahaa Sheikh Hassan Al-Wajidi oo kamida culimada u diinka gaar ahaan quraacda Soomaaliyeed isla markaana dhawaan Muqdisho uga qayb galay shirka weynaha culimada u diinka Soomaaliyeed ee ku soo idlaaday Muqdisho sheekha ayaa ugu horeen aayadaha daafurka qaatay isla markaana kalmad kooban u jeediyay xildhibaanada isagoo ku booriyay in loo baahan yahay inay ka dhaweeyaan kitaabkii quraanka ay gacanta saareen isla markaana ku dhaarteen qof kasta hooda kiciyo ama dib sameeyo ina ilaahay ku daaweyno marka taas aan ugu adag runtii in markasta muhiimadda la saaro loo baahan yahay waxaan rabaa marka laba nuqto inaan ka hadlo tan koowaad marka inaan idin bishaareeyo soomaali haddaan nahay kaalinta koowaad caalam mustawal caalam qaaliga ugu sareeyo oo carabi cajam ay ka hadleen oo la isku itifaaqay waa nin soomaali ah waa sheekheena Sheikh Cabdirashiid Shaacal Suufi tayib waa sheekheena Sheikh Cabdirashiid Shaacal Suufi intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo kulankan garwadeenka ka ahaa ayaa sheegay in xildhibaanada dhammaantood loo qaybiyo akhrinta labaatindii sharciyadka ee adanaba sugidda oo kulankii maanta qayb ka ahaa hayso yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka ayaa u sheegay xildhibaanada in ay akhrintaasi labaad haystaan xildhibaanada muddo 3 cisho ah kadibna laysugu soo laaban doono fadhiga golaha shacabka si aragtidooda ay uga dhiibtaan hindi sharciyeedkaasi haddii wax ka bedel iyo wax ku daridba lagu sameynayo fadhiga golaha shacabka ee soo aadan. Maanta muhiimadda waxa waaye qaybintan warbixinta guddiga ay soo diyaariyeen akhrinta labaad inay xildhibaanada qaataan muddo 3 maalin ah ay fikradoodii afkaartoodii soo akhriyaan soo calaamadeystaan xildhibaan kasta meesha uu rabo inuu ka hadlo ama wax ka bedelo marka xildhibaanada waxaa sida xirshad ku qabo aan siineynaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa xildhibaano ajendaheena maanta intaas uu ahaa qayb inuu ahaa xirshadkan waa ku dhaqmaynaa waana haysanaa dastuurkeena waa ku dhaqmaynaa aada u baahsan tihiin intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay fadhigan soo xirme ee ku aadan akhrinta labaad ee sharciga hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay isla markaana muhiim ku tilmaamay in xildhibaanadu ay fursad u helaan dib u akhrinta hindi sharciyeedkaasi si ay meelaha qaladaadka uga jiraan ay kaga horsheegaan fadhiga golaha shacabka. Waajibaadka shaqeynta saaran waxaan ognahay inay yihiin waajibaad aasaasi u ah jiritaanka dowladnimadeena iyo waxa aynu ka shaqeynayna inay isleeyihiin marka way maatan yihiin culimmada hadda inoo timid marka maanta waxaan rabay inaan idin xasuusiyo hal ajendo yar oo dheer inagu ah ajenda ma aha aragti aan aniga rabay inaan idinla wadaago ugu muhiimsan waxay tahay waxaan ognahay 23-kii ilaa 26-kii inuu jiray shirki culimada Soomaaliya oo si aad u qurux badan loo soo agaasimay mahadin ka gaadho wasaaraddii shaqada waday iyo madaxweynahaba waxaad ogtihiin shirkaas ajendayaasha looga hadlay inay wax badan naga taabanayeen oo ay ugu horeyso midda la dagaalanka argagixisada waa sida waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkii 86-aad fakhrada labaad oo tilmaamaysa in 3 maalmood ay ka soo baaraan dagaan xildhibaanada runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo waana uga mahadcelinaynaa sida uu u dhowray gudoomiyaha isla markaasna loo waafajiyey sharciga waa rajaynaynaa in xildhibaanadu ayagana inta soo akhriyaan isla markaana ay muxuu ahaa si fiican usoo calaamadeystaan wixii u baahan wax ka bedel sharciga sidiisa kale waa muhiim dalka waa u muhiim hay-adda waa u muhiim dadweynaha Soomaaliyeed iyaguna sidoo kale waa u muhiim oo muxuu ahaa si ay u yeelato muxuu ahaa xuduud taas marka horta taas ay ahayd. Ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo warbaahinta bannaanka kula hadlay ayaa sheegay in marka hore uu soo dhaweynayo
شعبك لاسعانود يسيدو كلا مامولك سومالي لان إساقو كلا دردارمي إن وحوالبا لغود نميو ميسك وادا هادالكا إنان با قدرو والالاهي سوماليهد رير لاسعانود أما قبل كسول وغهرين وحن عمبارين يا حوق يا عدود لغود استعمالي شعبك برمجيدة ده أركتيدو ده موجينا يي ما دام شنبلو دالكا أنك مغنا مانتنا أن صون نغضي أن كبيرين أيو مرلوات كان أسو تشيدين أيو إن سن نبضة يود هذا يود حاجود وحي فرقة إجرا سومالي لان يخير لاس عنوض با أي كل ما يستان قطب خلابات يعني ربا وحوي يوم كهذا ليا إن أن كبيري رأي جي جي عرقت ذي الحل دوانا هان أما مسؤول سومالي هذا هان تاجر وين أو أن تاجر سنة هاي كنا بربر تاجنا هاي مدحونا هاي جمهورية فدرال كسومالي جهاد كحقة وكل شرو هرمود كنوي هاي هجان كنوي هاي أرجع حسيت خوارج تاع داعش يا الشباب وده كلي أي صومالية نافرا لبيه صدق سندود كدي لحية ثمان سندود أو الشباب يديك يعبك خوارج تو فدي يشيف يشوك بإنه ديدن وده كلي يا مانتا نافرا إن أي نحوك يا حالة يا رأي يا عدود يا دلني يا رهدا تهين أي نبربر استاجنا ما دحوينها إن حكومة إن نبربر استاجنا أي نجهاد كاك قيم قاضنه عبد القادر محمد CBA